كدب مركي عاو حس بيادا معارد كاها سومال لان اي كودا واقين موقف كودا كو ادن مران كدبادا ليرادا اي حالك يماراها لوا اي كو ادن دورو شو ينكا يسودا وكالا مدامات كا مدحولات كا مدحوين بيح عشان تي سنة دا شرعي قاها يدي طالق <applause> لوقو دورتين مدحوين كاها دو اي اوحا مقالا دا برع حرون تا قبل كتوك دار حي اللي هربا كبلا ميسو سوبحي واوين واي ديگا يان تاگر ياشا حس بيده معارد كاهي kuwaasi oo taageeraya go-aammadii ay ku dhawaaqeen hogaanka labada xisbi macaarad ee u cudiya wadani dadka dhigaya isu soobaxyadan ou badnaa kuwa dhallinyaraa ayaa waxaa ciidanka booliska oo isku dayay inay kala dadeeyaan waxa dhex maray isu dhacyo waxaana halkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo soo gaadhay ciidanka booliska iyo sidoo kale dhallinyaradii isu soobaxa dhigaysay khasaaraha halkaasi ka dhashay ayaana ah saddex dhallinyaraa oo ku dhaawacmay rasaas ay rideen ciidanka booliska iyo sidoo kale afar askari oo dhaawacyadu ay ka soo gaadheen dhagxaan ay ku tuureen ciidamada dadkii dhigaya ee isu soo baxa ciidanka booliska oo adeegsay rasaas si ay u kaledareeriyaan dadka mudaharaadka dhigaya ee dhallinyarada u badnaa taasina waxa ay sababtay in dhallinyaro ay ku dhaawacmaan kuwaasi oo lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad cisbitaalka guuda magaalada burca wakhtigani halka afarta askarena la sheegay in dhaawacooda iyaguna lagu daweynaayo cisbitaalka sida dhakhaatiirta caafimaadka ee gobolka togdheer ay xaqiijiyeen sidoo kale mid ka mid a dhallinyarada ku dhaawacmay rasaastahay ciidanka rudaen sida la sheegay ayaa xaaladiisu wakhtigan ay culus tahay magaalada burc ee xarunta gobolka togdher ayaa xaaladeedu ay tahay wakhtigan imid degan wixii warara ee ka soo kordhay xaaladda siyaasade somalilan ee cirka isku sii shareeraysa kala soco talefishinka c b a